meherad casri oo lagu magacaabo Azili Modern Taylor ayaa laga hirgeliyey xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa oo lagu qalabeeyay mishiin casri ah ayaa dabooli doonta baahiyaha bulshada ee dhanka dawaarka, dharka carruurta yaryar iyo dadka waaweyn. Hay'adda maxalliga ah Fayoko oo maalgelisay xaruntan oo ujeeddadeedu tahay kor u qaadidda adeegyada arrimaha bulshada, hay'adduna oo waqti dheer ka shaqaynaysay in bulshada lagu carbiyo xirfado kala duwan iyo shaqo abuur si mustaqbalkooda ugu horumariyaan. Mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda Fayoko ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin daafurka meheraddan casriga, waxaana ay ka hadleen doorka hay'adda Fayoko ugu jirta bulshada Soomaaliland ee dhanka shaqo carbinta iyo xirfadaha kala duwan ee loo fidiyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa farxad weyn noo ah inaanu daah furnay meherad cusub oo dawaarla casriya oo aan ka furnay xaafadda Badda Cas baahiyo badan oo loo qabay awgeed. Dawaarlahan oo wadaqaan ugu talagalnay inuu xaafaddan, maadaama xaafaddu baahi badan u qabtay, Fayokana ay ahayd meeshii lagu tababari jiray marka horeba dawaarka iyo xifradaha gaarka loo leeyahay, inaan maanta dawaarkan cusub oon xaafadda baahida gaarka baahida ay qabaan aan uga faa'iideyno halkii ay suuqa ka tegi jireen awalba, una soo dhaweyno danahoogii iyo waqtigii kaga lumi jiray inay meelo kale ay u doontaan baahi aan adeegyada noocan oo kale ah. Waxaa kale oo farxad weyn noo ah inaan maanta hayno macallimiintii iyo dadkii xifradda u lahaa een aqoonta u lahaa dawaarka oo dawaare aan ay noo yaallaan qalab casriya. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu meheraddan halkan ka furno, meheraddan oo ku xidhiidhsan xarunta weyn ee tababarka ee Fayoko, iyadoo ah weji cusub oo loogu talagalay in marka xarumaha Fayoko lagu tababaro dhallinyarada farsamooyin kala duwan inay u gudbaan wejiga labaad oo ah inay iyagu isku filaadaan fil mustaqbalka fog ay wax soo saar yeeshaan. Tiimka Fayoko hawshan wadana iyaga samaya tiimka aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta boqolkiiba boqol waxyaabaha soo diga waa laga siilbaxayaa, dhallinyartiiba xitaa ka siilbaxaysa. Qof walba wuxuu rabaa intuu marad u baahan yahay soo goosto, dana dawaarluhu raba uu geysto sida uu rabo loogu talo. Wax ka fiican ma jirto, awal ma jirin. Waxaad ku khasbanayd waxa soo dega inaad qaadato, laakiin maanta kalarkaad rabto, disaynka iyo noocaad rabta, qaabkaad rabtee lagugu sameeyo ayaa lagu soo saaraya. Marka waan ugu mahadnaqayaa Fayoko, awal iyagoo dhallinyar xirfadda bartay noo soo saarayay, maantana inay meeshii noo fureen. Mustaqbal bay maantu leedahay meeshu. Berri dhallinyarta ka soo baxda ayaa la wareegi doonta, ka shaqayn doonta, wax badan soo saari doonta insha Allah. Dhinaca kale, bulshada ku dhaqan xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna dhankooda ka dareen celiya meheraddan casriga ee laga hirgeliyey xaafadooda, waxaana xuseen inay baahi weyn u qabeen adeegyadan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaanu ka soo qayb galno xafladdan lagu da'furayay dawaarka ama harqaanka hadba sida loo yaqaano, halkan laga furay dawaarkaasoo aanu aad iyo aad baahi weyn ugu qabnay xaafadayada. Tani xaafada anagu waaba ka nasiib badannahayo. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahay waa wax loogu mahadnaqo. Waan ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa ardayda waxbaratay iyo waayeelka u baahan, dhallinyar iyo waayeelba u baahan, maaragtay inay baahiyaadka ka haqabeelaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Masha Allah, waxaanu joognaa maanta dawaarkan cusub ee dareeskii carruurta iyo kii dharkii dadka waaweynba yaallo. Masha Allah, tabaarakallah, baahi weyn baa noo qabnay, suuqaan ugu tegi jirnay dareeska carruurta. Alxamdulilah, haddii guryaha iyagana lagu keeray. Masha Allah, tabaarakallah. Ugu dambeyn, agaasimaha hay'adda Fayoko mudane Cabdilaahi Maxamuud Xasan ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray meheraddan Azili Modern Taylor oo door weyn ka qaadan doonta fududeynta adeegyada baahi weyn loo qabay. Xamse Xayid, Warkalanta Afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.